kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka adkaaday guddiga doorashooyinka heer federaal qorshe noocee ah ay damacsan yihiin kudlada NISA ee ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland oo James Iswaan u gudisay go'aankooda ku aadan doorashada Garbaharey wararkii ugu dambeeyay dil xalay ka dhacay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale waxaan idin haynaa 3 askari oo ku dhaawacmay shaqo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa qodobadaasi qodobo kale ayaan idin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan balse marka hore aan ku bilowno maamulka dawlad goboleedka Hirshabelle oo ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan loo sii daayo kursiga hoob 86 oo ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u qarnaa sidan ujeedo fasaxid shuruud la'aan kursiga hoob 86 dowlad goboleedka Hirshabelle waxay aad ugu xun tahay hakinta sharci darrada ah ee lagu sameeyay kursiga hoob 86 ee deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle dowlad goboleedka Hirshabelle waxay cadeynaysaa in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar 2020 iyo habraacidii doorashooyinka saxda ahaa joogna ay ka ahaayeen gudiyada Seed iyo Fit iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxa cabasho ka imaanin beesha kursigaasi iyo musharaxiinta ku tartamaysay sidaas daraaddeed natiijadu ay tahay mid saxan dowladda Hirshabelle waxay ka digaysaa tallaabooyinka ay guddiga Fit ku xagal daacinayaan dhamaystirka doorashooyinka dalka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay cadeynaysaa in kursiga tirsigiisu yahay hoob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah balse loo haysto dana siyaasadeed taasi waxa cadeyn u ah in guddiga Fit uu fasaxay kuraas la hakiyay iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan oo la saxay arintuna ay tahay aniga fasaxay taasi oo muujinaysa ku takrifal awoodeed ugu dambeyntii dowlad goboleedka Hirshabelle waxay ku baaqaysaa in guddiga Fit ay fasaxaan kursiga tirsigiisu yahay hoob 86 dhowraan heshiisyadii madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle ee lagu difaacay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka adkaaday guddiga doorashooyinka heer federaal Cabdicasiis Laftagareen markii uu ku adkaystay in xildhibaanada golaha shacabka ee lagu soo doortay dowlad goboleedka koonfur galbeed aysan ka qayb galeynin dhaarinta ilaa laga fasaxo kuraasta ay ku dhageen guddiga doorashooyinka haddaba guddiga doorashooyinka ayaa xalay soo saaray go'aan lagu fasaxayo kuraastii ay hore u xayireen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay fasaxeen kuraasta kale ah hoob 204 oo laga soo doorto deegaan doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed kursiga 204 iyo 203 waxaa kala doonayay Professor Jawaari oo hore ugu fadhiyay 103 halka 204 uu doonayay wasiirka gaashaaniga wasiir jaamac sidoo kale guddiga ayaa go'aamiyay in lagu noqdo doorashada kursiga hoob 154 oo kamid ahaa saddexdii kursi ee koonfur galbeed lagu diiday natiijada doorashadooda xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa Baydhabo u tagay xal u helida khilaafka ka dhashay natiijada doorashadaasi go'aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka wuxuu u muuqdaa mid lagu raali gelinayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen hore u sheegay in maamulkiisa si gaar ah loogu beegsanayo guddiga doorashooyinka maadaama 2 kursi oo kamid ah kuraasta koonfur galbeed ay fasaxeen weli waxa ay ku dhagan yihiin kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maxay tahay go'aanka xildhibaanada kudlada NISA ee baarlamaanka cusub ku biiray xildhibaanada diiday inay qaataan shahaadada cadeynaysa xildhibaannimadooda kuma koobna oo kaliya koonfur galbeed sidoo kale waxaa jira kudlada NISA oo iyagana iska diiday inay qaataan shahaadada waxaa jira xildhibaano kala duwan oo iskood u go'aansaday inaysan shahaadada qaadanin waxaana xildhibaanadaas ka mid ah kuwa loo yaqaano kudlada NISA oo horey u ahaa saraakiil ka tirsan sirdoonka balse hadda u noqday xildhibaanadaasi ayaa waxaa ugu caansan taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Najiis oo ah 2 sargaal iyo saraakiil kale oo xiriir hoose ka haya hay'adaasi haddaba maxay tahay sababta go'aankaasi Cabdisalaam Guuleed oo ah taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabadsugadda iyo sirdoonka qaranka kana faalooda arrimaha amniga ayaa sheegay in arrintaasi ay siyaabo kala duwan loo fasiran karo balse tan ugu weyn ay tahay inay la duubteen saaxiibkood Fahad Yaasiin oo sida la sheegay gacan weyn ku lahaa in baarlamaanka Soomaaliya ay ka mid noqdaan maadaama isaga uu sababta ugu weyn ee xildhibaanimadooda uu lahaa haddii ay noqoto qarash garab iyo xulistoodaba waa wax la filan karo inay xanaaqsanaadaan ama waxaa laga yaabaa inaysan xor u ahayn inay qaataan shahaadada xildhibaanimada tirada xildhibaanada cusub ee NISA ka tirsan ayaa lagu qiyaasayaa 20 waxaase jira kuwa aan muuqanin oo aan la aqoonin xildhibaanadan ma aysan ka hadlin arrintani maraan isku dayin inaan la xiriirno nooma suurtagelin go'aanadooda ma mid la mahdiyaa
in xildhibaano aysan shahaadada qaadanin waxay ka dhigan tahay taageero ka maqan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo haddii go-aankooda uu sii socdo ilaa doorashada, waxaana codkooda weyn kara shakhsiyaadka u ordaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee raacsan filla Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya haddii go-aankaasi ay kusii fogaadaan. Si kastaba, saameynta maqnaanshaha codkooda ayaa wax hoos u dhigaya xildhibaanada maqan ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo sida muuqata la-aantooda aan doorasho ka dhici karin Soomaaliya. Si kastaba, haddii xildhibaanada Koonfur Galbeed lasoo xirogeliyo oo la keeno Muqdisho laguna sii dhegeysto Fahad Yaasiin, waxaa kudladanaysa qabsan doona laba daran mid dooro oo ah inay Fahad soo cidleeyaan ama in codkooda uu qiimo beelo. Jubbaland waxay James Iswaan u gudbisay go-aankeeda ku aadan doorashada Garbaharey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoomiyey hab fogaan arag ah oo ay la yeesheen ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ah gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee matalaadooda tahay gobolka Gado, waxaana kulanka diiradda lagu saaray arrimo la xiriira masiirka 16 kursi ee deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in guul, sida uu sheegay mas-uuliyiinta shirka ay ka qayb galeen, inkastoo aanu faahfaahin ka bixinin. Xog aan helnay waxay sheegaysaa in James Iswaan uu ku cadaadinayo maamulka Jubbaland in xal degdeg ah laga gaaro doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey si loo dhammaystiro hanaanka doorashada Soomaaliya. Si kastaba, xubnaha ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu waramayaa inay u sheegeen wakiilka qaramada midoobay ee aan degmada Garbaharey doorasho lagu qaban karin, balse uu sheegay in hal dhinac uusan go-aankaasi gaari karin. 16 kursi ee taalla degmada Garbaharey ee gobolka Gado ayaa ka mid noqday caqabadaha haysta doorashooyinka, iyadoo beesha caalamka iyo maamulka Jubbaland iyo filla Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in xal ay ka gaaraan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan cadeeyay inaysan macquul ahayn in doonista qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ah in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya ay kala qaybsadaan xildhibaanada ka soo baxaya gobolka Gado. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in haddii kuraasta la kala qaybsanayo, dadka ku matalaya gobolkaasi siyaasadda Jubbaland ay joogaan, isla markaana iyagu gees fadhi ay u yihiin xalka gaarista arrintani. Ma cadda sida ay arrintan ku dhammaan karto. faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxayaan dil ka dhacay magaalada Beledweyne. Allah u naxariistay, waxaa xaafadda Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne xalay lagu dilay gudoomiyihii hore ee waxbarashada maamulka gobolka Hiiraan Cismaan Caato. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dilka marxuumka ay ka dambeeyeen rag baskoolada ku hubeysan oo goobta ka baxsaday. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa wada howlgallo lagu beecsanayo raggii fuliyey dilka marxuumka, inkastoo aysan ilaa iyo hadda ku guuleysanin. Lama oga sababta loo dilay ninkan, waxayna dhacdadan kusoo beegantay xilli dhowaan ay ka dhaceen magaalada Beledweyne qaraxyo lagu hoobtay oo dad badani ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Dilkan iyo qaraxyada magaalada Beledweyne waxay kusoo aadayaan falal amni darro oo kusii siyaadaya magaaladaasi. Ugu dambeynna 3 askari ayaa ku dhaawacantay shaqaaqa ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu yaraan 3 askari ayaa ku dhaawacantay shaqaaqa shalay ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii qaar ka mid ah maxaabiista ay dhagaxaan ku weerareen ilaalada xabsiga. Muddo kooban waxaa xabsiga ka socotay rasaas ay fureen ciidamada ilaalada xabsiga, taasoo keentay in dowladda ay ciidan badan ay ku daabusho xabsiga. Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Axmed Yuusuf Cawaale Libaax ayaa beeniyey warar soo baxaya oo sheegaya in maxaabiista ay qoryaha ka qaateen ciidankii ilaalinayay, isagoo hoosta ka xariiqay inay dacwo u gudbiyeen dadkii baahiyey wararka been abuurka ah. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha gaaray, balse taliyaha ayaa sheegay in aanu jirin wax dhaawac ah oo gaaray maxaabiista. Askartu way awoodeen inay iska celiyaan qofka dhagaxa qaataba, laakiin waxay u dhaqmayaan sidii u wanaagsaneed. Dhagaxaanta ay tuurayeen maxaabiista ayaa waxaa ku dhaawacmay askari, ayuu raaciyey taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Axmed Yuusuf Cawaale Libaax. Xaaladda xabsiga magaalada ayaa maanta degan, waxaana dowladda ay kordhisay tirada ciidamada ilaalada xabsiga oo ah kan ugu weyn xabsiyada ku yaala deegaanada Somaliland. Warkiina waana intaas daawadayaasheena qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena oo la soco wararka, warbixinada iyo wareysiyada aan halkan soo gelino. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like gareey, asxaabtaadana la sii wadaag.